joogka hala naga qaado taawarka ilaahi joogay ba jira hala naga qaado taawarka qaar kamid ah haweenka xaafada xawaadli gaar ahaan qabsabada loo yaqaan fadhixun waxa ay cabasho balaaran ka muujiyeen taawaro waqtigan lagu taagayo xaafadaasi xawaadli dadweynahan oo barxad weyn isku soo baxay waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ay khusayso arrimaha cabashooyinka bulshadu waxaana sheegeen in ay arrimahani halis baas ku hayaan kuwaas oo hore uga taagnaa xaafadaasi xawaadli oo kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo halkaasi iskugu soo baxay oo fariintan cabashada ah warbaahinta u marinaya waxaanu ku hadlaynaa halkan xaafadan waxaa la yidhaahdaa xawaadle weliba waxaa la yidhaahdaa qaybta fadhixun halka waxa weeye taawarka aad arkaysaan ayaa horena looga taagay waxaa ka taagtay shirkadii la odhan jiray Nation Link taawarkaasi intii halkaa laga taagay dhibaato fara badan ayaanu kala soo darisnay dad badan baa maxay haytoo ay wadnaha ay xun jiri ka gashan dad badan baa u dhintay dad badan baa afku qalloocsamay dumar badan baa wixii caruur ku jirtay ka soo daadatay yacni mashkiladda halkaa naga gaadhay ilaahay unbaa loola cawdaa sidaanu halkii anagoo kii horeba la liicayna ayaa halkan waxa yimi ninka ina aw Saciid la yidhaahda ayaa wada halkaa noo taagneed oo aanu iska maraynay hanoo xumaatee ayuu yidhi wadaan idin samaynaya waana la soo galo waxa la yidhi kaybilkii wadda ma samaynaya kaybilkii aanu meesha gashanayna kaybilkii bu gashanay dabadeedna waddadana annaga idiin hagaajin wax taawar la yidhaahdana nalooma sheegin annaga dabad inkastoo aanu mar hore niyuusar hore dadku yidhaahdeen aanu ogeyn iyaga markaanu ma darisnay aanu isla yidhi waaye bal kaybilkiisa ha gashado waxa dhacday oo rumowday inuu halkaa noo soo dhigayo birtan imika meesha ku taalla saddexdeed ama afarteed leeg oo ilaa iyo saddex kilomitir ka dilasa radiationkeedu waxa weeye arintaa hadda waxaa la yidhi balaayo waxay leedahay daaman la qabta ee ma laha in daba la qabto maanta waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Biixi iyo maayarka magaalada ee Mayor of City waxaanu u sheegaynaa annagoo intayadaasoo dumara iyo ubadka yagii iyo ehelka yagiiba halkaa aanu taaganay maanta in alla intii iman kartay ilaa iyo 200 oo guri waytay siijeed iyo soo jeed dee nafsayadii baa lagu duulayaa waxa weeyaan iminka godkii waa la qoday xalay godkii baa la dhameeyey iminkana taawarkii baa lagu ridayaa ma ogolin annagu arintaas aanu ka leenahay dowladda aanu ka hoos galay oonu calanka ka hoos galaynaa oo aanu madaxda u sheegaynaa oo muslimka ilaahay inoo wada sheegayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ka jeedinayaa oo aan leeyahay maanta annaga waxa naga dultaagan bir weyn oo taawara iminkana waxa la naga taagayaa mid labaad guri baa geyrkiisiina laga taagayaa dabadiisiina laga taagayaa daaradii dabadeed waana in aw Saciid sheekadaasi marka waxa weeyaan shilin baan haystaa aniga kaa xoog weyn ayay sheekadu tahay annaguna ma ogolin tii hore annagoon ogeyn ayaa habeen la taagay intii qof ay dishay ee guriga soo galay ee ilmo yar oo ka dhintay ee intii afku ka qalloocday annagu waan ogeyn marka iminka waxaanu leenahay iminkaba dowladda iyada wanaagsan iminkaba ayaanu hoos taaganahay maayarkana waanu hoos taaganahay iyo madaxweynaha waxaanu qabnaa si degdega in wax la nooga qabto madaxweynaha qiimaha iyo qaayahaba la sharafta leh sida ugu dhaqsaha badan lanu nooga qabto nimankan lacagta nagu duliibsanaya guryihii hana laga qabto taawar ma ogolin ma ogolin daawar waxaan leenahay maayarka cabdigariin sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanahay dadkii lix ilaa ka lix kuu taagnaa cabdi ku siinayay wax nalaa qabto xaafadda fadhixun baanu nahay bir hore naga dul taagnayd oo taawara caafimaad darrey nagu haysay caruurtii bay naga laysay odayaashii bay naga laysay aad iyo aad baan dhib ugu qabnay kamaanaan hadal waxa weeyaa nabadgelyada iyo dowladaanu ilaalinaynaa waxaan madaxweynaha sharaftale ka codsanaynaa in caafimaadka iyaga la ilaaliyo maxaanu u dooranaynaa haddaan wax naloo qabanayn maxaanu idiin dooranaynaa haddaan maxayday dadka hoos loo eegaynin waxa weeyaan waa in wax naloo qabtaa waa in hoos naloo eegaa waa in dadka lacagta leh ee loo soo saxeexayo ee loo soo fasaxayo ee nalagu laynayo nalaga daayaa madaxweynaha sharafta leh iyo maayirkaba waxaanu ku codsanaynaa in si dhaqsaana loo soo gaadho walaalahayga xaafadda ee dhibaatadu haysato ayaa halkan iskugu yimid runta marka loo hadlo fadhixun oo xawaalo ah waa xaafadda caanka ah waa xaafadda wax soo saarta
وحافظة مصبيحية وكوها الكنتة وحان شعلا هاي ان شعلا هاي انا دير او والال او دولة ديادي وحان كعطسرنا فعنش تاغن ايضار كيسان هذين كيدي صدح بقص او كنينا او بارسة موالا ايانو عنا نما اغيدين وحلا نما اغيدين ما شرتو او ذا او ذياشا يدي او ذياشا يدي او ذياشا يدي واي مدين واي ولا مرار سمنافك واي ولا دينتين اقوان ميرم قانو او بضن هاي وحي يربان اعبان نقالي ولا لوحا كور عالم كوبا عالم كوبا دبرانا ذا يبورها اينا عدي وحا كور دقنين بايكا سميسا تاوركا لكن حافظ مجتمع دقيهين اوض ايا عرورو iyo waalido in gurde tower laga dul dhisa waa xara weeyaan markoo ugu horeysa dawladuna way arkaysa oo ma indhalaa dawladu way arkaysa waxayna dawladu saxeexina lama qabto lama na fuliyo ma fahantay marka dawladeeda sharafta la waxaan ka codsanayna aanu boqol jeer ka codsanayna aanu muslimiintana gaarsiinina aanu sheegayna meel walba ay joogan in tower ka horaan qaatiyan bil nafsa ka taaganay kulabaadna in laga dul dhisa waa madnuuc dawladda waxaan ugu leenahay hana soo kala gaadho.